غير كمدة ديغانة دا قوبل كسانا غارهانا ديغان كشمبرا لأي باريغا قوبل كسانا غيا تضبات كيلا صورنا في واحا عدر كتشادة عدا او جيريو داي إنكا بدنا فريا طبان قفوها للاي حانو كاسي إيادو ديغانة كالي او كاترسان قوبل كسانا غي سيدا سيو او كالي تردد دايه او جيريو داي نسلا عدر كتشادة عدا حدا بس يهي بوشاد وحوغو غا تو وحيابا سببا عدر كاسي يو نبا علامدها لغو غران كرو بلو غا حانو كتشادة عدا يان وحكوي ديني دكتر سعيد محمد حسين او كوما غا دير سعيد قودان وحنا او دكتور ku faafahin ka bixiyay siyaabaha kala duwan ee uu dadka ugu dhaco xanuunka jadeecada waxyaabaha keenay iyo waxay tahay waxyaabahaas marka la ablaablaynayo horta jadeecada waxa la galiya liiska ama infectious disease ka cudurada faafa ayaa la galiya waxaana inta badan keena waxa weeyaan measles virus ba keena infectious agents keedu xun noqonayaa measles virus virus kaasoo inta badan qofka bini'aadamka dhibaato ama dhaawac ku keena epidemiologically marka la eegayo deegaan ahaan ama sidee ugu dhacdaa dadka inta badan waxay ku dhacdaa carruurta yaryar bay ku dhacdaa calaamadaha ay la soo bixi karto qofku marka jadeecada ku dhaco qofku wuxuu noqon karaa xumad bay ku keenaysa waxa ku imanaya xumada qofku marka xumad wuxuu oranayaa qofku waan xumadoonayaa sidoo kale wuxuu dareemayaa finankaas uu ka dareemayo jirka marka hore ka bilaabmaya afka dabadeedna finankaas ay ku fidayaan dhamaan jirka intiisa kale sidoo kale qofku wuxuu dareemayaa marka ay hayso dhowr casho saddex casho ay hayso qufac buu keenayaa qufaca markuu keeno indhaha casaanaya indhuhu markay casaanaan qofku wuxuu keenayaa xusxuqitaan dabadeetna jirkii finan yaryar oo sidii allergiga oo kale ah ayaa ka soo baxaya dhibaato weyn ilaa wejiga ilaa jirka intiisa kale dhibaato weyn bay ku haysaa qofka bini aadamka lakiin complicationkiisa ama dhibaatooyinka uu keenayo ayaa inta badan wax dila oo sababtoo ah wuxuu ku keenayaa mararka qaar qofkii inuu oof ku sameeyo qufac markuu yeesho qofkii oof buu ku noqonayaa nimoniya ku noqonayaa dabadeetna qofku markuu nimoniya ku moqdo caabuq buu keenayaa sababadiisa qofku markaa naqaska ku dhagaya dabadeetna wuu dhimanaya keyska labaad waxa weeye waa indha la-aan indhihii qofka bini-aadamka indhaha dabadeetna indhihii waxay sameynayaan casaan markay sameeyaan ilmo badan bay keenayaan dabadeetna wuxuu ku keenayaa bahalkii indha beel buu ku keenayaa marka complicationka qofka bini-aadamka in laga daweeyo weeye dhibaatooyinka ay ku keenayso oo ah oofka iyo indha la-aanta doctorka waanu weydiinay su-aal ahayd sidee baa looga hortegi karaa xanuunka jadeecada ka hor inta aanu qofka haleelin waxa uu ku jawaabay ka hortegid baa la sameeyaa cudurku inta badan ka horteg buu leeyahay daweyntiisu inta badan wax dee micnaha saasi weyn samayn mayso ka hortegaas waxa weeye qofka bini-aadamka in loo sameeyo vaccination in la talaalo talaal la sameeyo talaal loo sameeyo qofkii la ogaado qofka in qofka xaafadda matalan oo kale hadday ku dhacdo lacala qofka isolation loo sameeyo xaafadda inteedii kale laga karantiimeeyo qofkii la ogaado xumadii laga jabeeyo dawooyinkii loo qoro wixii oo dhan loo sameeyo oo la keergareeyo oo la ogaado nutritional iyo nafaqo ahaanba la dhiso maxaad kula talin lahayd dadka iyagu gaar ahaan kuwa miyiga ku nool ee xanuunadan inta badan ay haleelaan ay weliba waxyeeleen muddooyinka u dambeeyey 12 qof ku dhinteen maxaad tala aad siin lahayd horta niyo waxa ka mas-uula ummadeenna oo mas-uuliyaddaasu ay saaran tahay waa wasaaradda caafimaadka ama ha noqoto heer qaran ama de heer gobolba ha noqotee waxaan oran karaa way ka gaabiyeen roolkii ay ku lahaayeen ama doorkii ay ku lahaayeen bulshada sababtoo ah markay sidan oo kale ay u dhacdo waqtiyay dhacdaa xilligan oo kale aynu ku jirro in la sameeyo vaccination campaign la sameeyo vaccinationka lagu dardargelinayo cabdiraxmaan axmed ilse star tv magaalada ceergaabo